مشرح مدوحين حلد ما فوزي يوسف حاجة آدن أو كلن دي رجلن إيا تاجر إسقرب الساق لوغو موجين إيا لقا تيقيمها كالدوين إيا بلشدة سيدة أرياشة دقنك دلن يرادة حوينك إيا وحنقرت كالي أو مناسبة دلوغو عسوما إيا صوب بندق تي برنامج كيدا إيا وليبو قرش هوليت كيدا حبنية كلن كاللقا تمشرح مدوحين فوزي حاجة آدن أو قوبتا كاللا إيا سي إسكميد تاجر هيل يهوب أموجي مشرح مدوحين فوزي حاجة آدن وعن مدك سحل دبان كيس إيا حل دبان دك ee labada gol ee ugu baaqeen inay codkooda siiyaan musharax madaxweyne xildhibaan Fawzi Yuusuf Haaji Aadan isla markaana fursadaan qaaliga ah aysan dayicin mudan ee marweyn waxa aad farxad ii ah maantadan meel aad u qiimo badan xafad aad u qiimo badan ahna taageerida marwa madam Fawzi Yuusuf Haaji Aadan ahna hooyadii aan dhigi karno waxay tahay hooyadii ummadda waxa waaye Soomaaliyeed iyadoo ah aasaasihii jaamacadda Hargeysa ahna qofkii ugu horeeyay ee noqda wasiir qof dumar ah oo noqda wasiirkii arrimaha dibadda ahaydna ra'iisul wasaarihii ra'iisul ku-xigeenkii ugu horeeyay ee qof dumar noqda waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan idinkala soo qayb galo maantadan taageerida musharaxad Fawziya Yuusuf Haaji Aadan waxaan aad iyo aad iyo aad aan u dhiirigelinayaa dumarka Soomaaliyeed kaalinta ay ku leeyihiin dalka waxa waaye haddana waxaan dhigi karaa waa markii ugu horeysay qof dumara oo u tartama xilka madaxtinimada dalka Soomaaliyeed insha allahu tacaala waxaan taariikhda ku xusi doonaa insha allahu tacaala waxay noqon doontaa markii ugu horeysay ee qof dumara waddankan xilka qabata xilka ugu sarreeya insha allahu tacaala u taageerayo madaxweynaha mustaqbalka hadii alle mudane Fawziyo Haaji Aadan runtii galabta qudbad kuma soo talagelin laakiin taageernimada ay soo qaaday waligeena waa taageersanaa qof dumar oo siyaasadahan u soo istaaga marka ka fahmay ahaan runtii aadan u taageersanaa Fawziyo waana qoftii koowaad ee soo noqota wasaaradda arrimaha dibadda xilka soo qabatay haddana waxaan rajaynayaa madaxweynaha mustaqbalka inay qaban doonto insha Allah aad baan u taageersanaa Fawziya for president of Somalia. Waa salaamantiin dhamaantiin waxaan idin leeyahay maanta aad ayaan faraxsanahay waa kulankii aan kulannay oon ku kulannay xarunta weyn NDP Hiksi xarunteedii weyneedaan ku kulannay waxaana ugu kulannay in aan soo dhaweyno walaashayna Fawziya Yuusuf Haaji Aadan in ay tahay musharax madaxweyne guushana inuu Ilaahay siiyo yaa Ilaahay ugu baryaynaa aan soo dhaweynaynaa aan habeenii maalin u dhafraynaa xil dhibaanada qaranka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in ay codkooda siiyaan u hambeeyaan Fawziya inay u hambeeyaan runtii galabta waxay noo tahay farxad weyn inaan halkan isugu imaano oo aan dhiirigelin iyo hambalyaba u dirno Fawziya Yuusuf Haaji Aadan marka aragno Singapore meesha ay maanta marayso oo aan ognahay inay gabar ka tahay madaxweyne iyo sidoo kale Liberia oo intaas oo sano iyaga oo dagaalo iyo colaado ku jireen markii ay gabar madaxweyne u noqotay ka baxeen oo dhibaatadii ay ka saartay iyo markaa aragno wadamada caalamka iyo heerka maanta ay tiigsanayaan runtii waxaa mudan in la jaro dabarka ah in haweenka aysan qaban karin xil marka waxaan garab taagannahay Fawziya Yuusuf Haaji Aadan sidoo kale waxa maanta halkan inta aniga ka aqaano Fawziya waxa ay horumarkeeda iyo heerka ay ku tilaabsataba ay tahay heer kasta iyo sifo kasta oo qof wanaagsan lagu tilmaami karo iyo waxqabadka ee ummadda Soomaaliyeed u qabatay ee waqooyi iyo koonfurba meel kasta oo ay markasta tagta iyo haddii ahaan lahayd qurbaha iyo meel walibaba marka maanta waxaan taagannahay oo halkan aan isugu imaanay inaan ku dhiirigelino sidoo kale xildhibaanada iyo inta hoolka isugu imaan doontana aan kula talinaynaa inay codkooda siiyaan
ayaan hanaankeena dimuqraadiyadda iyo hormarkeenaba runtii meel weyn ayuu maanta gaaray marba hadii miiskii wax lagu qaybsanayay gabdhaha ay fadhiyaan oo ay u tartamayaan xilka ugu sarreeya madaxtinimada marka waxaan rajaynaynaa inta dhimanna inay gaaraan oo la jaro dabarka ah inaysan haweenka waxba qaban karin inta aan tusaalena aan u qaadanno wadamada colaadaha muddada dheer ay ka jireen oo ay gabdhuhu badbaadiyeen oo ay gacan weyn ka geysteen ka saarideeda marka runtii maanta waxaan leenahay shacabiga soomaaliyeed iyo ummaddaba in la garab istaago Fawzi Yuusuf Xaaji Aadan guntii iyo gabagabada musharax madaxweyne xildhibaan Fawzi Yuusuf Xaaji Aadan oo kulanka soo xirta ayaa ku dheeraatay ka sheekeynta rajada ay ka qabtay in dalkan hogaamiso aad iyo aad baan idinka wada mahadnaqayaa fikirkan wiilal dhalinyaro abaa keenay oo yiri waxaan rabnaa inaan iska garab taagno galabta meel noo samee aan nimaadno oo kugu mahadnaqno gabdhaha kasoo wada qayb galay aad baan idinka mahadnaqayaa soomaaliya sida loo sheegay in la dejiyay u baahan tahay xasilooni siyaasadeed nabadgelyo in dad qofku wuxuu xaq u leeyahay helo oo ah caafimaad tacliin nabadgelyo iyo horumar inuu helo qofka cashuurta bixinaya waa inuu helo wixii bulshadu u baahnayd marka waxaynu u baahanahay helistu waa cala horta waa calaf oo ilaahay qofku qoray baa madax ka noqonaya maanta 93 qof baad oo raga ayaanu nahay anigaa la tartamaya keligay haween mana islihi xataa haddaan waayo meel bay gaadheen gabdhihii soomaaliyeed maanta berito in badan baa isku soo daysa haddaan maanta anigu derbigii u jabiyey berito in badan baa imaan doonta insha allah ugu yaraan 5 baa marka dambe is sharaxi doona waa isugu ka yimid inaan helo iyo inaan waayo guul baynu gaadhnay aad baan ugu faraxsanahay inaan dadka la midnahay haddii aad adigu tallaabo qaado isku kalsoonaato tiraahdo waxaasaan qaban karaa waad qaban kartaa oo kale aad iyo aad iyo aad mar kale ilaahay waxay nooga baryay nabadgelyo iyo horumar degdeg ah iyo soomaaliya degta iyo soomaaliya xora iyo soomaaliya maxay haytay ku faanta soomaalinimadeeda aan ka faanin aad iyo aad baa u mahadsantii musharax madaxweyne xildhibaan Fawzi Yuusuf Xaaji Aadan oo ka mid ah 39 musharax ee buuxiyey shuruudihii laga rabay ayaa hore dalka xilal kala duwan uga soo qabatay sida ra'iis wasaare ku xigeen wasiirka arrimaha dibadda haatana madaxweynaha xisbiga NDP ahna guddoomiyaha dalada hiisi oo ay ku mideysan yihiin ilaa ay 11 xisbi siyaasadeed muuse maxamuud jiiso star tv muqdisho dahab shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahab shiil ee qaarada yurub abka dahab shiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahab shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahab shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahab shiil ee dunida dacaladeeda dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed